ما غلايصا وايتا ما غادي وايتا ما حين تعدى في سيسان وابين بين إله أكتيسا والله غنعي أكتا يدنا والله غنعي كلمة التناسل اللي يراه دانا نكشينا ريقا يقوان كوي قاموس يبوك ساكن هريا لا والله وان واخر نوان كوي نو والله وان كوي نو بالله وان كوي ما هي نو هذا من هاي بالوين تكره حتى سي جماهير تدل يدبت نوغو ما تالو اجند هيغا نوغو ما قرن تناسل من نو بجرتو قيمه كستاي كو بحايسو سوما والله ما لدي كو دارانيا قيمه كستاي كو بحايسو حدي سومالي لا كو غمنيسو نفر كهري حدي عائلتا سيديت بانو نحاي سيديت با عاوا كو ديمانيا سوما والله سوما والله سوما والله لدي كو دارت dadkii xoolo waxaan dhalay iyo wixii arliga jooga dalkii bay joogaane walaan idin ku dhaartay 8 baan 8 ee ilmo maxamud caawa hadan qof ka soo hareynin oo hantida somaliland taalanaan qof ka soo hareynin inaan laga aqbalaynin ina biixi inu deeganadayada kibir iyo qasab uu ku haysto mana deganaan ilaahumma inna far nafar nafar somaliland nafar mu sahara ilaahumma nafar sahara nafar إلههم ما أنت الله قارو سيد قيامها الله دودو ما يدكون نبض ما كان شيء يعني صحيح دوم الله يسا دور سكوت دور صن ما ينو جنني ما يجون نك نبض دس دون يو نيو ما دون نبض كنوا راتو كنوا قد يعني دي نك نبض هوا قد يعني كنوا كنوا نك نبض قليل هوا قد يعني كذا كنوا ونوا غب حد يعني كي يجا ما هبريو كتر يا رديعان كي يجا ما هبريو ونوا غب حد يعني كي يجا وردور شدي نقب صدى وردي نقب صدى ورلانتي نهايستا لكن نسق على درة ديغان كبيروين تقر حجيسا عيد كتالينا إسامة جرتو عيد كتالينا إسامة جرتو هذا ما غلايسا نينكي كتالينا يوين لانديرا نقضو هذا ما غلايسا وعين إيغا سارا ميرشا أنا وعين أنو ديما نو وين بلوين تقر حجيسا لترترو وين حوك بقول كيف شلية الضباط عند اللي يرد هيك كي يجي كتير تضلك آخر يرد لك السرطان مرك هدول يسندق كي يدينا كتر السر هدي إلى هيدا حالي جنسيه عجبه هيدين دي عشان اللي بيك أستي عمي ويا لكن هدي إذا اللي حلوه الكريمين حين يع ريا كتير ترتان لا إذا هلي كريمين إلا 54 موسي إن درتي سمسمنا أي كوك شاح كوة عبانة يسقط البرارتان وإلا ما أنت شقي ويدي ما أنت ريدين شقي ميسان لي عهورتي إن الله إننا ديجا كي نكون نقطة نبت قليل أنت سي كتير تام ناقضة ديجا ندي نكون نقطة كبا حد ديجا ندي يدا كبا حد ديجا ندي يدا أنت عايز وصل بحين ملايين جماهير برتن كبرع برتن كعير قالوا يا برتن كم يشوف فدا نبض منك يدور يومنا أنت عاو فدا وأنت كبلا ميسي ومقلا يا تلس كينا بيحي inta fadhida go'd yar hadaan maqlaysa ayaa nabad iyo culad idin jirta ina caawa aan hurdo ku seexanin walaan idin ku dheeranayay intaas idin jirta hadaan maqlaysa aniga waxaan aad iyo aad ugu mashquulsanahay deegaanada waxaan aad iyo aad ugu mashquulsanahay waxa weeye hawlahaaga fara badan oo waxa weeye ka socda geeskeena oo u baahan foundation wax waliba waxay u baahan sustainability wadataanka sustainability ka waxa ka koobay dhaqaalaha waa continuous wax walba waxa ka bilaabmaan A iyo B A iyo B bay ka bilaabmaan hawlaha ugu waaweyn ee habeen iyo maalin hurdalaantu ay kow ka tahay waxa kamida in wax weeye ay yimaadaan waxay ka yaabaan ay yimaadaan qorshayaal ay ka yaabaan ay yimaadaan mid ay ku yaabaan oo ay ka sasaan oo ay qalbiga iyo hurdada iyo quluubta qof waliba dhumasho go oo aan gurigiisa la mid lagayn kareen intaas aan idin ku maqanahay qorshayaashu way isbada daba socorayaan dhawaan way wada farxi doontaan insha Allah ta'ala waxa se lagama maarmaan oo aan idin ku celinayo hawlaha aan idin sheegay dhammaantiin meel kasta aad joogtaan dalka iyo dibadda inaa heega ku jirtaan oo qadkiina iyo leynkiinu heegan haday dhigto idin ka dhaminaato any minute hadaan maqlaysa labada beerooda idi waa la isqasbaya waa la isxukumaya midba daanbay carabaysa any minute cid saaka gacanta ku haysa nabadgelyo iyo colaadimina ma jirto qof saaka gacanta ku haya nabadgelyo colaad qof ay wax ka go'aano shakhsi loo tagi karaana ma jirto soo taa aad ma maqlaysa qof ay wax ka go'aano ma jirto tii ilaahay baa socota tii ilaahayna iyada iswadaysa
tii ilaahay baa socotaa ta ilaahayna iyada ay iswadaysaa tii ilaahay baa tii tabaqaysa ninkii wada hadal iyo tanaasul iyo waxa daydayo samir hadalad samir ka qoonay istendel baa ku leeyahay nafta horaysa ka qaadta hal kale ya janta kale oo meesha taala ma jirto hal mid baa qorba joogtii mar labaad ugu celinayaa oo idin kala booskiin idin ku haboonaa tabaqaysa ardaa lacagtii ardaa walba waa laga rabaa ardaa waliba isagoo isku noqdo oo ha qabto waa jandaha koobaad ee talada meelaha kale waxay ahayd xawle emergency oo degdeg ah waxyaalaha yar ee tortuuraysan ee dabcan inta badan socda ee meel macquul ah iyo channel macquul ah ku diraysa mar walba talada iyo tusaalaha la soo weydiiyo halka looga baahin badan yahay marka waxa haysa laakiin number 1 jandaha koobaad ee idin sheegay ardaa waliba intay hawluhu socdaan dib ay isugu noqdo intuu diyaariyay ha soo diyaariyo dabcan mid bayni ogsoono 63 keen arda isku wada number maaha isku wada qurba joog maaha ardayda qarkood waa wayaryar yihiin qaarna waa baaxad badan yihiin sidaa daraadeed waxaan idin leeyahay gudi walba ardaydaydii beel ahaan ayaa idinkoo isku xidhan dalka dibadda jooga sidaa u haynaysaan kuwa guduhuna ka daalinka ama qaysaan marka reer walowba adigu isku noqo sidii waxa weeye gunnimo iyo gobonimo aad u kala dooran lahayd ardaygii gunnimo doortaana dareysa minna ardaygii gobonimo doortaana faraysa an laakiin ceeb maaha inuu ardaana intaa keeno ardaana intaa keeno isku jeer maaha isku waxa weeye qurba joog maaha isku number maaha waa la kala badan yahay oo qaar baa lacag baaxad la bixin kara qaarna lacag baaxad deydu ay yartahay ayaa runtii si degdeg ah soo rogi karaan maalma kooban laakiin hawsha aan mar walba doonayna waxa weeye calaarba ardaaba hawl buu fulinayaa ardaaba waqti cayiman buu qaadanayaa 10 ka cisho hawshooda ardaaba wuxuu qaadanayaa mar ardaa walba marka la yiraahdo siidaa iyo gudidiisu siidaynaysa sidaasaa la idinku diray basaq basaqda faraha badan leh iyo isdhexyaaca iyo waxa weeye hawlaha ajendaha kuma qurux badna marka hawlaha noocan oo kale aad ku jirto waa maqlaysaa wixii hore emergency bay ahaayeen waa loo baahnaa janalada kala duwan waana lagu wadaa filaxay oo idinku canaanan maayo landeere inaad tiinno idinku canaanan maayo taasi waxay sidoo kale idin saamaxaysaa dadkii faraha badnaa ee dirdiri lahaa qof yaroo habaysan inuu isagu tago janal waxa weeye ila dhuuma ah oo dhagac lacagtii lagu habeeyo oo shuruucda caalamka farsamooyin fara badan iyo hawlo fara badan oo iska jira amuraha khayriga ah halkaa ku dhammaysataan oo waxa weeye qaybtoodii ka noqoto arrinta kale ayaan ka wada hadlaynaana waxa weeye dhalinyaroy internetka hadaa maqashaan in la jaray iswada gaarsiiyo albaabada isku qaraaca baxa qof walba barta taagantay ka baxa albaabka kugu xiga qaraac guriga kugu xiga qaraac ciidamadii baa la weerarayaa qadka telefoonka hadduu kuu shaqaynaya gal weerarkaasi markuu dhaco 8-4 saacadood gudahood 6 gobol ee Soomaaliland waxaynu kaga saaraynaa saacado kooban inaa biyaxay iyo beesha uu wato iyo taliskiisa gabalkiisa uu dhacay waxaan kale u leeyahay ciidan baan sheekh geynaya iyo jidgooyan galaya iyo tanaan galaya hadaa maqlaysaa inagu waynu doonaynaa soo kaxaysa inu leenahay gawaadhida inu leenahay waxay sitaan baynu leenahay faratada bartaa la keenay iyo farataysatay xiniyo rag kale iyo xoolo lagala haray taliskii iyo waxa weeye dowladdii soomaaliyeed ee qaladka loo dumiyay bartii taagan yihiin baynu ugu tegaynaa dhubatay saacadan doona qabsan karnaa sheekh baynu qabsan karnaa halku fadhiyeen isaga ugu geli karnaa saaka inaga ah hal mid baan sagal xad soo idin sheegayaa ee qof walba meel ku qoro labi iyo 30 sano waxaynu shookaanta u dhiibanay bahdi door laakiin dalka saaka inaga shookaanta u hayna dabadeed marka laga soo tago inta hartiyeed caawa inay ku noolaadaan colaad iyo nabad inaynu saacado u qabanno kooban saaka Soomaaliland inaga darawalin dabalaysa gudi 22 iyo gudoomiyeenu sameeynay waynu darawalin weynay ucud baynu sameeynay waynu darawalin weynay wadanaynu sameeynay waynu darawalin weynay Cabdiraxmaan Tuur baa bari iyo galbeed isugu xidhay waynu darawalin weynay dabalaysa Cabdiraxmaan Tuur baa ku boora mahshilkii ku soo siiyay oo iyagii baa taladii lagu wareejiyay xidhi habar walba ay soo dooratay waynu darawalin weynay jacayl ma maqlaysaa salaadiin baa madaxtooyada isku xaraysay waynu darawalin weynay daa maqlaysaa 20 sano ayaynu samirna waxa la yidhi samirku waa doqonimo oo waynu darawalin weynay qof kastoo garxajiisa sumcadaad iyo karaamadaadii caawa gacanta ku haysata oo wallaahi
saaka Soomaaliland inaga darawalayna hadayn nahay G36 gobolada waqooyi galbeed marka laga tago reerka dul bahantay qaatay inaga darawalayna shokanta inaga wahayna ma hayna bihi ma habeelka hadaba qashay talada gobolada